أنا كده وسملك والمعرسة سملك أنا كده iskaleeday weynu ka xignaa Soomaaliland oo dhan waan ba difaacayna qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland buraayma difaacayna buraayma difaacayna ba Soomaali way bayna ugu dhac jirtaa taraa muujin jirnay qaran ururin iyo taakulaynta dadka oolihii bedidoodii kaga baxeen abaarihii adkaa ee ina soo maray iyadoo aan ka duuleyno halku dhigga madaxweynaha dabaaldegga maydan aan daryeelo dadkeena waa halku dhiggii sannadka waxaan reer burco ugu baaqayaa qaadaan ururinta inaynu diyaar u noqonno ilaahayna siiyey iyo amniga in sannadkan sannadkiisa aynu ku gaadhno waxaan ku dhaw ku dardaarmaya waxa weey qaaraanka in laga qaato qaybta qof walba 10 shilin aynu bixino 10 qof bay wax taraysa ku qadeynaya qaaraanka yaan la yeelsanin waa sadaqo qof baa ku noolaanaya guri wal iyo aqal walba anigu ciidankaygii iyo gurigaygii labadaba waa soo ballamiyey inay qaaraanka itaalkooda ka qayb qaataan waxaan leeyahay qaaraanka laga qayb qaato talabaad dhir baa layna siinayaa dhirtaasu way ka qiimo badan tahay nolosha qofka taana aan ku dadaallo qof waliba inuu geedmudo asalaamu calaykum waraxmatullaahi waxa weeye intaa ka bacdi maanta waxaynu u fadhinaa meesha waa 2 qodob ambalyada 18 May iyo guubaabada aynu isku guubaabinayno qaadhaano ururinta dadweynihii ku tabaalobay abaarada si ay uga soo kabtaan waxaan leeyahay marka hore horta dadweynaha waxaan leeyahay ku tala galataa isu naxariista ninkii u naxariista wadiisu baa ilaahayna u naxariisanayaa ha lagu tala galo qaadhaan ururinta oo ha lagu dadaalo sidii loo soo ururin lahaa gudaha iyo dabadda